kulanti wanaagsan Dawud Yal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamida madaxweyne farmaajo oo si lama filaan ah ula soo baxay dhammaan awoodihii uu ku wareejiyay ra'iisul wasaare Roble iyo filaa Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinaysa in madaxweyne farmaajo dib u soo ceshto awoodihii uu wareejiyay oo ay ugu horeeyaan doorashadii amniga muxuu qorshahan hadaba kala socdaa ra'iisul wasaare Roble oo isbeddel muuqda ku sameeyay siyaasadda dalka oo toddobaadyo ka hor ahayd mid cakiran dawladda Turkiga oo ka xumaatay talaabo ay maanta qaadeen ciidamo ka tirsan booliska haram cad oo iyagu xirtay wadooyin muhiim u ah caasimadda Hirshabelle ee Jowhar maxay tahay sababta ay haram cad u gudoodeen isla markaana ay u xirteen wadooyinka Jowhar ma dhabbaas inay dalbadeen in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho oo markii hore laga keenay wararkeena kalena waxaa ka mid ah duqa Muqdisho Cumar Filish oo wajahaya ceebtii ugu weyneyd kadib markii canshuurtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir laga jartay xog sir ah oo ay bixiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaan idin soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale garab istaag u muujisay walaalaha reer Falastiin oo dhibaato xoogan ay ku hayaan maamulka Yahuudda iyo waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay duqeymaha Yahuudda iyo Falastiin qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana Axad 16 bisha shanaad ee May sanadka 2022 barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka hadaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la faahantaane fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyay saaxiibadeena idinkoo ku shargareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeena waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in uu qorsheynayo in uu dib u soo ceshto awoodihii uu hore ugu wareejiyay ee ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay in madaxweyne farmaajo uu si dadban u qorsheynayo in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kala wareego mar kale ee hawlaha doorashada iyo waliba sidoo kale amniga siyaasiyiin ka tirsan xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka ayaa kol hore shaaciyay in madaxweyne farmaajo uusan marnaba ogoleyn daadihiinta howlaha uu daadihinayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee doorashooyinka dalka iyo qorshaha guud ee amniga qaranka waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu arrintaasi ka cagajiidayo balse ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku qanciyay siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay isaga ka dambeeyaan islamarkaana isaga uu u soo dhicin doono waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda Soomaaliya balse warar la helay ayaa waxay tilmaamayaan in filaa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso islamarkaana ay dadaal badan ku bixinayso in madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dib u soo ceshto awoodihii uu wareejiyay oo ugu horeeyaan doorashadii amniga waxa ay doonayaan in markaasi madaxweyne Farmaajo uu si sare islamarkaana si dadban ah uu u maamulo howlaha doorashada iyo waliba sidoo kale amniga waxaan weli isbeddel lagu sameynin taliyaashi ay doonayeen mucaaradka in isbeddel lagu sameeyo kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada dalka waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee agaasinka ee madaxtooyada iyo waliba sidoo kale taliyaha ee nabad sugidda ee Fahad Yaseen kulankooda waxa uu daaran yahay sida aan xogaha ku helayno sidii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga dhigi lahaa gacansaar ama maqaarsaar waxa ay Soomaalidu u taqaano isla markaana hawsha guud uu kor ka maamulo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa 20 bishan waxa uu la ballansan yahay madaxda maamul goboleedyada isagoo kala hadli doona sidii loo gudagali lahaa arrimaha doorashooyinka isla markaana heshiis buuxa oo dhammaystiran looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida ugu macquulsan ee dalkan doorasho looga qaban karo 20 bishan oo qamista ah ayaa la filayaa in markaasi ay Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha 5 maamul goboleed sidoo kale ra'iisul wasaare Roble uu shirkaasi shir gudoomiyo shirkaasi waxyaabaha laga rajaynayo waxa kamid ah in heshiis dhammaystiran oo buuxa oo dhammaan saamilayda siyaasadda ay ku wada qanacsan yihiin uu ka soo baxo sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan in markaasi la gudagalo arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa bilaabashada doorashada warar aan saaka idin la wadaagnay ayaa jira oo ku saabsan in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qorsheynayo in xukuumad cusub uu soo dhiso arrintan ayaa sidoo kale sii xoogaysanaya waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha haddii uu markaasi natiijo ka keeni waayo shirka arrimaha doorashooyinka 20 bishan uu iclaamin doono shirar kale iyo waqtiyo kale isaga oo bedeli doona xukuumaddiisa amaba golihiisa wasiirada
waxaa sidoo kale la sheegay in wasiiradaasi cusub ee iman doona ee ra'iisul wasaare Roble uu isbeddel ku sameyn doono in ay qayb ka noqon doonaan xubno ka tirsan siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxay ahayd mid aad u dagan, iyadoo arrintaasina lagu ammaanay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka shaqeeyay in ciidamadii militariga ahaa magaalada ay ka baxaan, sidoo kale heshiis ay dowladdu la gasho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga soo sheegayo warar ku saabsan in booliiska Haramcad ee halkaasi ay geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta gadood sameeyeen iyaga oo xirtay wadooyin muhiim u ah caasimadda ee maamulka ee Hirshabeelle. Wararka aan ka helnay magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano Haramcad ee la geeyay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana la geeyay xilligii doorashada Hirshabeelle, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in maanta ay sameeyeen gadood. Waxaa la sheegay in ay xirteen waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada caasimadda ah ee Jowhar. Xogaha laga helay ujeedka ay ugu gudoodeen ciidamadan islamarkaana ay u xirteen waddadaas muhiimka ah, waxaa lagu sheegay inay markaasi ka soo horjeedaan inay ku sii sugnaadaan maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay in ciidankan ay dalbadeen in dib loogu celiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Turkiga oo iyadu tababarta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo weliba sidoo kale Gorgor ayaa la tilmaamay in ay tallaabadaasi aad uga carootay, maadaama ciidamadan aan iyagu looga baran in ay u dhaqmaan sida ciidamada militariga ah iyo kuwii hore oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiwaangashanaa. Dowladda Turkiga ayaa ku faani jirta in ciidankan ay leeyihiin dibishilin iyo sidoo kale in ay jirto nidaam iyo kala dambeyn ay ku shaqeeyaan. Tallaabadan ay qaadeen booliiska Haramcad ee xubno ka tirsan ayay aad uga xumaatay dowladda Turkiga oo si weyn militariga Soomaaliya iyadu u taageerta. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan maamulka Hirshabeelle oo ay kaga hadlayaan amaba ay kaga jawaabayaan ciidankan gadooday islamarkaana xirtay wadooyin muhiima oo ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle, balse ciidankan ayaa laga qaaday magaalada caasimadda Muqdisho, waxa ayna haatan dalbanayaan in dib loogu soo celiyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa la socotaan Warqaad TV-na waad naga daawanaysaan. Markaana, ilo xog ogaal ah ayaa waxay noo sheegeen in istaagtay guud ahaan lacagtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir ee ahayd canshuurta dowladda hoose. Lacagtan canshuurta ah ayaa laga qaadi jiray goobaha ganacsiga, guryaha, bajaajta iyo hantida kale ee maguurtada ah ee magaalada Muqdisho. Sababta uu istaagtay qaadista lacagta canshuurta ah ayaa lagu sheegay inay shaqada joojisay shirkadda sida gaarka ah loo leeyahay oo nidaamkeedu sareeyo ay joojisay wada shaqayntii gobolka, iyadoo sidoo kale diiday inay bixiso xogtii la kaydiyay ee sanadihii la soo dhaafay. Arrintan ayaa ceeb ku ah maamulka sare ee gobolka Banaadir. Shirkaddan oo qaabkeeda shaqada la mid yahay kan wasaaradda maaliyadda canshuurta ku qaado, islamarkaana ay aqoonsan yihiin hay-adaha caalamiga ah ee lacagta adduunka ee IMF iyo bangiga adduunka ee World Bank, ayaa weysay lacago boqolaal kun ah oo ay ku yeelatay dowladda hoose ee xamar. Arrintan si aada ayaa loo hadalhayaa. Nidaamka shirkadda ayaa sheegi jiray canshuurta iyo goorta la bixiyo haddii muran yimaado ama la isku dayo in laga been sheego xogta lacag bixinta. Sidoo kale, waxaa ku kaydsanaa xogta hanti badan oo maguurta ah oo ay leedahay dowladda hoose ee xamar. Xogta ayaa tilmaamaysa in aysan dowladda hoose helin shirkad kale oo shaqadan qabata. Sidoo kale, waxay xogtu sheegaysaa in haddii la helo shirkad kale ay adkaan karto qabashada shaqada maadaama aan la kala goyn cidda lacagta bixisay iyo weliba sidoo kale kuwa aanan bixinin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir waxay sheegeen in bilaha soo socda aysan wax lacag ah oo ka mid ah adeegyada iyo mushaarka aysan iyagu helin sabab la xiriira in la xiray shirkaddaasi.
ugu dambeyntiina dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markale waxa ay garab istaag u muujisay walaalaha reer Falastiin ee dhibaatada xoogan ay ku hayaan maamulka Yahuuda iyadoo dawladda federaalka ee Soomaaliyana codsi arintaas la xiriirtay u dirtay golaha amniga ee qaramada midoobay danjiraha Soomaali u fadhiya qaramada midoobay Abuukar Cismaan Baale ayaa si adag kaga hadlay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay arintaasi aad u cambaareeyso kana xuntahay sidoo kale safiir Abuukar Cismaan Baale ayaa golaha amniga ka dalbaday inay si degdeg ah oo buuxda u siiyaan dadka reer Falastiin nabadgelyo lana dhowro hantidooda iyo goobaha barakeysan ambassador Baale ayaa xusay in dawladda federaalka ay shacabka Falastiin ku garab taagan tahay inay helaan xuquuqdooda oo dhameystiran waxa uu ugu baaqay dawladaha caalamka inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay haatan wajahayaan walaalaha reer Falastiin wararkii ugu dambeeyay dagaalada Yahuuda iyo Falastiin ayaa waxa lagu soo ramayaa in Yahuuda ay kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza iyadoo saacadba saacada ka sii dambeysa ay sii kordhayaan qasaaraha ay geysanayaan madaafiicda ay soo tuurayaan maamulka Yahuuda ee ku dhacaya goobaha ay degan yihiin dadka reer Falastiin Masar ayaa iyadu waxa ay sameysay in gawaari gurmad ah ay u soo dirtay Falastiin iyadoo sidoo kale dhaawacyada fara badan oo dhowr boqol gaaraya ay gaarsiisay dalkaasi Masar si xaaladooda caafimaad halkaasi lagu la tacaalo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamida intaynu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo